n daawadayaan meelkastoo aa joogtaan soo dhawaada barnaamijku waa muhiim waana kooban yahay waxaan idinka codsanayaa muuqaalku markuu idinsoo gaaro inaad sii sheergaraysaan qof walba oo muqaalka uu soo gaaranaha sii sheergarayo iaaaeogana l saar waxaan dul istaagi doonaa raggii weeraray hotelka s yl ee kasoo horjeeda madaxtooyada villa soomaaliya ayaan idinkaga sidaa xog iyo faahfaahin ceebteeda wadata waxaa dib loo baaray raggii weeraray hotelka s yl aqoonsigii ay isticmaalyeen waxaa lasoo helay aqoonsigaas xafiiskii laga bixiyey iyo weliba hay-addii lahayd aqoonsiga ceeb horay loo arag ayaa dhacday qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waagii ayaa ku bariyay wuxuu hadda ogaaday wejiga u qarsoon mahad maxamed salaad ilaan habeenkiina waa mahadkarataay maalintiina waa mahad salaad xasan sheekh sidi uu ordayey xafiiskii mahad salaad buu ka dul dhacay weliba isagoo aan ku wargelin mahad maxamed salaad xafiiskii inuu imaanayo kadibna maxaa dhacay wuxuu madaxweynuhu codsaday in hay-adda nisa ay ku wareejiso dhammaan waxyaabihii ay duubtay kamirooyinka madaxtooyada ville somaalia madaxweynihii markii loo shiday wixii dhacay afar iyo labaatankii saac ae ugu dambeeyey iyo qaabka ay argagixisadu kusoo galeen syl waxay noqotay in badan oo bulshada kamidna ay la yaabi doonaan madaxweynaha mid ndingarisa waxaan rabaa inaan isdurtaago amarooyinkii xasan sheekh loo baaray iyo wixii uu kusoo arkay sidoo kale barnaamika waxaan kugu soo gudbi doonaa hadda waa asab in mahadsalaad xilka laga aado haddii kale xafiiska madaxweynaha ayaa hatar ku jira warbixinta aan hadda helayo xilka aadista mahadsalaad iyo qofka lagu bedalayo ayadana waan dulistaagi doonaa haday wax iska badelaann waan arkaynaa hadii uu madaxweynuhu ee go-aanka caawa ee a xilka aadista mahadsalaadna uu ku adkaystana waan iftim doonaa soo dhowaada mar kale faeobdhin mqaawaaadia codsanaya markuudisoo gaaro inaadsi eeraa ay-adanabasugiday irdoonka aranka somaaliyeed e isa wax all iyo wixay bulshada soomaaliyeed horay ugu maqlayeen maanta banaankay timid wejiga qarsoonee mahad maxamed salaad maanta banaanka ku yaala raggii al-shabaabka ahaa ee xarunta albaabka madaxtooyada villa soomaaliya hotelkii s i l ka dagaalamayay afar iyo labaatan sac aqoonsigoodiibaa dib loo raadiyey waxaa la ogaaday in ay wateen aqoonsiga hay-adda nisa mahad maxamed salaad xafiiskiisana laga bixiyey afartan nin ee shabaabka ah eehotelka sl ka dagaalamayay saacado badan madaxweynihii waagaa ku barayay hadalkii fahdyasiin xaan sekh bay u shidantahay caaw muxuu yihi ahdyasiin hadduu xasan sekh ogaan lahaa mahad salaad wejiga u qarso hay-addanaba suguda uma dhiibi lahayn laakin caawa hadalkii ahdyasiin ayaa maskaxdii xaan shek maamuud kadhex gouxay marku ogaaday xaan hekh aoonsiga hay-ada nisa iyo xafiiskii laga bixiyey ooad isagoo aan ku wargelin mahad salaad ayuu si kadis ah xarunta hay-ada nabasugida u tagay wuxuu codsaday in kaamirooyinkii madaxtooyada villa soomaaliya hayadda nisa waxay aariankii saace lasoo dhaafay aamirooyinkaasi ay duubeen in lagu wareejiyo muxuu filayay muxuuse la kulmay soomaaliyay si fiican hadalkaan ug geysta xasan markuu hay-adda nabasugidda xarunteedii tegay weliba si kadisa madaxweynuhuna uu codsaday in lagu wareejiyo muuqaalada qarsoon ee kamirooyinka ay duubaan waliba muuqaalada ay duubeen aamirooyinka madaxtooyada si uu indhihiisa ugu arko qaabka argagixisadu ay uga soo gudubtay jakboynt walba madaxweynuhu marku hy-addana basuugidda tagey ninkii maha salaad ahaa wuxuu yihi madaxweyne afar maalmood aamirooyinka madaxtooyada maba shaqaynenba siiicahadadhgeso afar maalmood kaamarooyinka madaxtooyadda ma bashaqaynayn waxaanu ku mashhuulsanayn si aynu u cila tiri lahayn marka sidaa darteed baaritaan baynu wadnaa laakiin wax camira ay duubtay oo madaxweyne aan gacan ku hayno ma jiro iswaafaji marka hotelka s y l oo shabaab loo fududeeyey aqoonsiga hay-adda nisa ay wateen waxaa kalood ku dartaa afar maalmood kaamirooyinkii madaxtooyada sababtoo loo tirtira hadda xasan sheikh wuxuu arkaa wixii aan anagu u sheegaynay muddo laba sana ah waraysigii fahdi aseen maxaa ku jiray war xasan sheikou aqoon u malihid mahadsalaade kadaa hay-addana basugidda habeenkiina waa mahadkaratay maalintiina waa mahadsalaad laakiin xasan arintaas waa ls inla tirayo xasanno waa diida anaguna waxaan u malaynaynay den hadalkiis inu yahay nin ka masayran mahad acad hae w all i wi kula dardaarmay acaba iy hayada bujida mat waaa aragaa w k adlay i art a ta baaa a aa loo doo ababa miroy loo tirtiray inaa cadyn kale ukeeno k aa aaad waa k xuntaa ababta loo tirtiraaa aba iaa mneey mara ma usuuataan daawdyaa muddo ka hor inta aynan s l weerarin al-shabaab inuu booqday mahad salaad contarolada muqdisho oo aynu daawanayna muqaala leeyahay mahad salaad wuxuu booqday contaroolka afgooya sidoo kale wuxuu booqday suuqa xoolaha degmada hilwaa halkaasu kusoo afuray ma xasustaan maalintii koowaad ama maalintii labaad ee ramadaanka ay ahayd maxaynu aragnay marka maalituu booday in la yii aliycmaaa kasoo dhexbaxay gaariga isu qarxiyy xarunta madaxtoyada villsomaalia sida loo soo gudbiyan soo bamrooday see klahaa ontaroladu booday saraakiisuu kala bedelay kadibma u soo noqday shabaab baa yimid xaruntii madaxtooyada beegsadeen hotel sr bay galeen markii la baaray amrooyinkana aar maalmod madaxtooyada amraeeda ma aaynso wfaj marka hadduu mara xaanekh waagi ku baryay wxuu hadda doonayaa in taliyaasa laamaha amniga isbedel lagu sameeyo taasina waanka hadli doona intaana ugudgelin qofa uurabo inuu mahadalad ku bedlo waxaa la i sheegay in cdam laaladamadaxtooyada esomaalia laaabtay lakiin laga tegay wa si gaara mahad salaad uu u maamulo ee jakboyntiga koowaad ee madaxtooyada ku sugan waxaa laqaqabtay kuwii kale kuwii rasmiga ahaa ee gaadiidka hagayana faraha laga qaaday madaxweyne sidan cadaalad ma tahay dowladdaaduna sidee bay noqon doontaa wejigeeda dal xureeye waxaa ku xigay madaxweynihiyo afar iyo labaatan sac gurigiisa gocdoon ku ahaa shabaab baa laga adkaaday waxaa ku xigay habaabbaasa ka dagaalamaya arunta madatooyada horteeda haddii tan syl hoos loo dhigo waxay sababi doontaa wejiga labaad xafiiska madaxweynaha in lasugo wwaaalai sheegay in aan eek maxamud lagula taliyay in mahad saladi lagu bedlo amed macalin iki oo laga dhigo taliya hay-ada absugida irdoonka aranka somaaliyeed aniguse aa leeyahay waaudga guur kanjo ugoor wax ay isdhaamaan malah amni muqdishona kusoo noqon maayo fikiyaa laga dhigay taliyaha nabasugida madaxweyne dad aqoon uleh hayada nabasugida udhiib hadii kale ceebtaadu maalin walba sidaanay usoo taagnaanaysaa wxikusoo korna waxaan kugu soo gudbi doona barnaamiyadasoo soda hadduu alla igmo haddii aad igu siyaasad tahay barnaamijka i sheergaree hadaadan igu siyaasad ahayn u barnaamija ukudhibayana waxba ha sheergareynn barnaamijaa mid lmia intaynu kulmi doono nabadglyo